ururka sodra ayaa munaasabad sagootin ah u sameeyay tobare jaamac aadan jaamac kraaciin intii munaasabadaasi lagu guda jiray ayaa waxa halkaasii laga jeediyay hadallo kala duwan waa muwaadin iskuka saaray in somaliland magaceeda caalamka gaarsiiyo anu wadan yamahayna qof kasto somaliland diro oo dhalinyarta somaliland ku dhiirigeliya inay dalkooga aaminaan oo magaca somaliland kor u qaada kuma soo noqda isagoo magacii somaliland kor u qaaday khibradiis iyo maaragtay iyo waaadinadiisna dhalinyarta somaliland u faaideeyey waan maamuusina waana dhiirigelina waxaanu jirnaaba waan dadka wanaagsan aan dhiirigelino maadaama ay kolay tahay xafladii aan ku maamuusaynay walaalkan jaamac ama gudoomiye jaamac aad iyo aad bay u mahadsan tihiin dhammaantiinba bulshada inta daawanaysa tababare jaamac dhalinyarada kuma jiray soomaalida taaba tababare jaamac waxaan leeyahay sabab ku soo dhawow mar walba waan ku garab taagnaanaysa insha allah horta waxay noo sharafaa sida igu dhannahay in maata aan nala joogo tababaraha caalamiga ah jaamac maxamuud aadan oo ah jaamac kraaciin oo ah runtii tababaraha dunida ugu haysta ordada dhexe runtii oo caan ku ah soona saaray ciyaartooy aan maata dunida rekoordka dunida haysta weliba qaarkood ay dhowr jeer rekoordka jabiyeen waxa uu sameeyey sodon world record iyo world champion iyo 20 world record iyo 4 olympic champion anu shaksiyan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawsha wadaan aad baan ina garab taaganahay anaguna haddana dowladda jabonegada jabonego waad laayn qaadayna hawsha waad ina garab taaganahay jaasadana aad ugu ixtiraamteenego iyo ugu karinteena abaalinta aad iyo aad baanmahadcelinayaa waxaan leeyahay waxaad qabaysa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad wanaagsan